السلامة صاحب يا الملكس تو أدجوكتان والله باطني جديد دبش الأحد سنة كلابوكن لباطني كو قوضو بادا وقوة وين وركيننا وحكم دا الرئيس الوزراء روبله او كعود وردارتي او عود سيكي ميد مدحوين فرماج او هاينو كقيب غلا شركة مغدشو علي قود لاويه او لغو قنعيي كقيب غلا شركة مدحدة دولة فدرال كي كوة مامول قبلي ديدا اي مغدشة كفرمي وصير صاحب دولة فرماجي فهد ياسين او سوين كيسو هرجي ده احمد مدوبه او عيدا مكو ديار سدي دولة كسمايو ارور كشباب او فغاركو توقتي لح روح او هاوين اي كجرتو iy qaybta dambe ee warkeena aan idinku soo gudbin doono warbixin ku saabsan dhismaha kanaalka Istanbul muhaawala iyo qeyladan xoog leh loogu muujiyay qorshaha muranka dhaliyay ee uu wado Recep Tayyip Erdogan waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan haatana warkii ofitsan ila wareedii kala duwan oo ka tirsan filo Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulla Farmaajo uu codsaday inuu ka qayb galo shirka la filayo in todobaadkan uu ka qabsoomo Muqdisho Farmaajo ayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobl u sheegay in maadaama heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya isla markaana shirka hadda qabsoomay uu yahay mid farsamo iyo dardargelinta doorashada uu madaxweynaha daneynayo inuu ka qayb galo si uu ula dardaarmo madaxda maamulada iyo mas'uuliyiinta kale ee ka qayb galay shirkaasi Farmaajo ayaa sidoo kale doonayay in iyo doonaag is caafis la sameeyo ka hor doorashada dalka si rajada shacabka sare loogu qaado xogtan helna ayaa tilmaamaysa in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobl oo si weyn ay isugu dhow yihiin Farmaajo oo sheegay in ka qaybgalkiisa ay abuuri karto xasarad siyaasadeed oo cusub isla markaana uu ka dhalan karo khilaaf siyaasadeed oo markala saameeya doorashada Soomaaliya waxana ra'iisul wasaaraha oo sheegay Farmaajo in hadda mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedadu ay isaga kalsooni ku qabaan balse hadii shirka uu yimaado Farmaajo ay waji kale abuuri karto Maxamed Cabdulla Farmaajo ayaa ku qancay soo jeedintii ra'iisul wasaarihiisa waxaana la sheegay inuusan ka qayb gali doonin balse ra'iisul wasaare Roble ayaa madaxweynaha u ballan qaaday in uu la kulansiin doono madaxda maamul goboleedada dalka oo intooda badan diidan in Farmaajo shirka lagu arko geesta kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ugu dambeyn lagu qanciyay inuu ka qayb galo shirka golaha wadashiga qaran ee ka dhacaya magaalada Muqdisho Roble oo xiriir qadka telefoonka la sameeyay Cali Guudlaawe ku sugan dalka Turkiga ayaa ugu horeen ka raali geliyay tabashadii uu ka qabay shirka ka furmaya Muqdisho Maxamed Xuseen Roble oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ka raali geliyay tabashadii uu ka qabay ka qaybgalka shirka golaha wadashiga qaran ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha sidoo kale qoraalkan kooban ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa lagu sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu shirka kaga qaybgalayo aaladda fogaan araga ee Zoomka maadaama uu ka maqan yahay dalka kuna sugan yahay gudaha waddanka Turkiga Guudlaawe ayaa ka cabanayay in lagu sameeyo ixtiraam darro iyo in la yareysanayo maqaamkiisa siyaasadeed taasoo ka caraysiisay maadaama uusan ka qaybgalin kulan todobaadkii hore qaadka Zoomka ku dhaxmaray Roble iyo madaxda maamul goboleedada dalka oo lagu go'aamiyay shirka wadashiga ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho shirka golaha wadashiga qaran ee u dhaxeeya ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo hoggaamiyasha maamul goboleedada ayaa waxa diirada lagu saaraya dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii hore loo gaaray Dacda kalena wasiir ka tirsan dowladda federaalka ayaa ciidamo ku diyaarsaday dowladka Kismaayo oo wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere ayaa lagu soo warramaya in uu ciidamo beeleed ku diyaarsaday dowladka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose halkaas oo ay ku badan yihiin qoyskiisa ama dadka uu ka soo jeedo warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in wasiirka oo siyaasad ahaan aad uga soo horjeeda madaxweyne Axmed Madobe isla markaana aad ugu dhow Farmaajo iyo taliyaha Nisa Fahad Yasiin ayaa la filayaa in kursigiisa lagu doorto Kismaayo maadaama uu ka soo galo Jubaland waxaa suurtagal ah in kursigaasi loo wareejiyo degmada Garbahaaray hayeeshe waxaa hadda socda dadaal la doonayo in deegaan doorashada maamul goboleedada lagu soo koobo min hal magaalo ila wareedda loo kulsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in wasiir Cabdiraxmaan Dheere uu beeshiisa ka dalbaday in loo diyaariyo ciidamo beesha ah kuwaas oo suga ammaankiisa haddii ay dhacdo inuu tago Kismaayo ama la isku dayo in la boobo kursiga beesha sida uu sheegay odayaasha deegaanka wasiir Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdulla Farmaajo waxaana uu ku jiraa shakhsiyaadka xoogga geliyay in uu beddesho kursigiisa inkastoo qorshahaasi uu suurtagali waayay Cabdiraxmaan Dheere ayaa sidoo kale ahaa ninkii ka shaqeeyay heshiiskii wasiirkii hore ee amniga Jubaland Cabdirashiid Janan uu isugu soo dhiibay dowladda federaalka ugana soo goostay Jubaland
doorashada Soomaaliya ayaa loo arkaa in sanadkan ay ka adag tahay sanadihii hore, waxaana sababta lagu sheegay ahamiyadda ay doorashada sanadkan leedahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aad u kala fogaaday muddooyinkii dambe. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay xukun diltoogasho ah ka fuliyeen xoogga Shabaab ee gacanta ku haya degmada Saako oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee Koonfurta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in toogashada ay ka dhacday fagaare ku yaalla degmada Saako, waxaanay ku eedeeyeen lix qof oo la dilay inay ahaayeen jawaasiis u shaqeynaysay hay-adda sirdoonka dalka Mareykanka ee CIA-da. Shabaab waxay shaaciyeen magacyada lixdaas ruux ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen howlgallo duqeymo ah oo ka dhacay gobollada Jubbooyinka, kuwaasoo lagu beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyahanno ka tirsan kooxdaasi oo ku sugan gobolladaasi. Maxkamadda Shabaab oo xukunkan iyadu soo saartay, ugu dambeyn la fuliyey, ayaa sheegtay in lixda qof ay kala yihiin shan rag ah iyo qof dumar ah, waxaana hoosta ay ka xariiqday inay bixiyeen macluumaad ay siiyeen sirdoonka dowladda Mareykanka. Waa siday Shabaabka hadalka u dhigeen, inkastoo aysan jirin ila ka madax bannaan Shabaab oo xaqiijin kara arrintani. Magacyada dadka toogashada lagu fuliyey ayaa kala Cumar Cabdiqaadir Hiiraale oo 36 sano jira, Cabdi Xasan Axmed oo 29 sano jira oo lagu soo eedeeyey inuu u shaqeynayay sirdoonka Mareykanka ee CIA-da, Fartuun Cumar Abkow oo 36 sano jira oo iyana u shaqeynaysa CIA-da Mareykanka. Waa siday ku eedeeyeen Shabaabka Ibrahim Cumar Cali oo 25 sano jira oo u shaqeynayay sirdoonka Mareykanka, Saadaam Cismaan Maxamed oo 29 sano jira oo isna ay ku eedeeyeen inuu u shaqeynayay CIA-da Mareykanka, iyo qofka lixaad oo ah Aweys Xasan Xaaji Maxamed oo da'diisu ay tahay 36 sano jir oo ay sheegeen inuu u shaqeynayay sirdoonka Mareykanka. Toogashada ayaa ku soo aadaysa maalin kadib markii shalay Puntland dil wadareed ay ku fulisay 20 koox xubnood oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, kuwaasi oo la qisaasay. Si kastaba, kooxda Shabaab ayaa had iyo jeer xukunno u badan dilal toogasha waxay ka fulisaa deegaanada ay maamusho ee ku yaala Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo inta badan ku eedeysa dadka ay dilayso inay u shaqeynayeen dowladda federaalka ama sirdoonka dowladda Mareykanka. Ugu dambeenna, maxaa walaac lagu muujiyey qorshaha muranka dhaliyay ee wado Erdogan? Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dhawaan xariga ka jiray mashruuc kanaal looga dhisayo magaalada Istanbul si loo yareeyo saxmadda ka dhalatay marinka mashquulka badan ee ku yaalla gacanka magaaladaasi. Mashruucan oo ku kacaya 15 bilyan oo dollarka Mareykanka ayuu Erdogan ku sheegay mid lagu hanweyn yahay isla markaana ka shaqeynaya danaha shacabka ku nool dalkaasi. Waxaan u aragnaa mashruuca kanaalka Istanbul inuu yahay midkii mustaqbalka badbaadin lahaa magaalada. Waxaan furaynaa bog cusub oo ku saabsan taariikhda horumarka Turkiga, yiri Erdogan xilli uu ka hadlayay munaasabadda lagu dhagax dhigay mashruuca. Sida laga soo xigtay dowladda Turkiga, mashruuca waxa uu qaadan karaa lix sano, balse dadka dhaleeceeya arrintan ayaa ku tilmaamay in mashruucan uu saameyn ku yeelan doono deegaanka. Marka la dhammaystiro mashruuca kanaalka, waxaa maalin kasta isaga kale gooshi doona ilaa 160 maraakiiba, waxaana la qorsheynayaa in masaafo ahaan uu ku fadhin doono ilaa 45 kilomitir, waxaana uu mari doonaa waqooyiga ilaa Koonfurta Istanbul oo galbeedka ayuu ka xigi doonaa marinka Bosphorus. Dadka dhaleeceynaya mashruucan ayaa ku tilmaamay mid waali ah oo waxyeelleen u geysanaya bilicda deegaanka iyo biyaha, halka dadka qaar ay ku andacoonayaan in mashruucan uu Turkiga u horseedi doono in deymo badan uu soo amaahdo. Waxay ku doodayaan in mashruucani uu burburin doono nolosha badda isla markaana uu halis gelin karo biyaha macaan ay helayaan shacabka Istanbul. Qaar ka mid ah ururada beeraleyda Turkiga ayaa sheegay in mashruucan uu ka qayb qaadan doono burburinta tuulooyin dhowra. Qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee ka shaqeeya bangiyada Turkiga ayaa sheegay in qaar ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee ka jira dalkaasi in aysan danka lahayn maalgelinta mashruuca maadaama ay walaac ka muujinayaan dhibaatada deegaan iyo mid dhaqaale ee ka dhalan karta, sida ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Guud ahaan saaxiibyal, waan dhageynta wararka Jurnaalka aad ku cusubtay Jurnaalkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka like sar share gareey oo la wadaag saaxiibada, oo aad ku maasantahay inaad daawato warkan. Midka xigintan ku kulmi doono nabadgelyo.